sheekadan waxaa la yidhaahdaa sheekadii jimcaalaha. Ninba wuxuu go'aansaday inuu gabadhiisa habeenka jimcaha keliya uu gogol la wadaago, inta kale dabadu iska seexdaa, isagoo oo doorbidaya markaasi inuu isbaxnaaninaya. Saaxiibadiisa ayuu uga sheekeeyey. Waxay sidaa ahaataba maalin khamiis ah ayaa waxaa isdagaalay mid ka mid ah saaxiibadiisa. Soomaalidana haddii aad qofka si kas isku jeceshiin maalinta isdagaashaan, waxa alla wixii sira uu kaa hayay iyo wuxuu maqlay iyo wuxuu ku daraba bannaanku soo dhigayaa. Waxay isu dagaalaan si yacni aan rajo ay iska lahayn oo kale. Markaasa waxaa la yidhi warnaga tag buu yidhini ow jimcaalihi oo caadiga ah, annaga noo rakibaysa oo xasbaxnaaninaysana ma lahaane tabarta kaa idlaatay. Ninkii xanaaq madaxu ka laabjeexay, caleyntiiba ku kacday. Habeenkii jimcaha ahaa wuxuu ka dhigay habeen ba'day buu gabadhii ka dhigay. Habeenkaasi gabadhu way isla ogaayeen oo waxay u fahantay barnankii jimcaha, laakiin habeenkii sabtida ku xigtay ayuu haddana habeen dhumay oo dhaan raaci ka dhigay. Gabadhii way yaabtay. Habeenkii axadda ahaa ayuu ah shahaadada la xuquuq qoray. Haddana gabadhii yaabay Ilaahay u keenay, waxay istirkan jimcaalaha imaahniya. Iyadoo yaaban ayaa maalintii axadda ahayd galabtiidii waxaa loogu yeeray meel xusabay laga qaba. Markaasaa islaan baa 3 malqacadood markay darsatay cambuuladii oo ay bunku qaadatay, yaa dhacaankiiba gaaray, dhadhan fiican bay ku qabatay. Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jira wax la dhaho yaa mafaataxada u marnaa oo waxaas inoo sameeya. Marka waxaa niyadeeda ku soo dhacday in maanta ayaanta ay tahay ay ogaato si micnaha ay u dhahdo yaan faataxada u marnaa oo ayaanta ayaanteeda saano kale noo yeelaa. Markaasaa waxay tiri maanta ayaan maweya. Gabadhii jimcaalaha qabay ayaa farta taagtay, iyadoo ciidanaba u dirsanay hadalkii. Yaa waxay tiri xalay jimcay ahayd, habeen horena jimcay ahayd, habeenkii kasii horeyna jimcay ahayd, caawana Ilaahay amarkiisa maogay, waxaan u malaynaa inay jimco noqon doonto. Markaasaa islaamihii dhakafaar ay is eegeen. Midba marka kuwa badanoo jimcaalayaal qaban ba meesha joogo. Mid ka mid a waxay tiri nahayd waxaan kuyti aduma jimcaalaa ku qaba. Markaasaa waxay tiri jimcaali waxna qaba ma aqaane, soo asagii 3 cisho u dambeeyey cadaabtana la jiiray. Caawana waxaan u malaynayaa in ay dhegay faray ka dhici doonto.